Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wili waxaynu gudaha ugu sii jirnaa taxanihii halgankii daraawiisheed oo ah taariikh maguurta ah oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan si weyn ugu dhagtaagaan markasta oo ay maqlaan. Qaybtan qaybtii ka horreysay ee ugu dambeysay waxaynu ku soo qaadanay qisadii la yaabka lahayd ee gorgorka iyo balhadda wixii ka soo baxay dagaalkii agaar weyni loo yaqaanay. Qaybtiina maantuna waxay ku bilaabmaysaa sidan. Daratoore waa goobtii labaad ee dagaalkii agaar weyni la qorshaha ahayd ee ciidamadii Ingiriiska ee ka yimid Berbera iyo daraawiishii ku kulmeen. Daratoole waa mid ka mid ah balliyada hara xagaray, hara doolood ciidankii labaad ee Ingiriiska oo Berbera ka soo baxay looguna talagalay inuu daraawiish dhinaca waqooyi ka weeraro ayaa waxa madax u ahaa Colonel Iswain. Inkastoo colkaasi markii hore Berbera ka yimid, haddana buu hoodle ayuu Briyo ku hakaday. 15-kii bishii Abriil 1903 ayaa colkaasi isaga oo aad u diyaarsan ka ambabaxay deegaanka buu hoodle oo hawd koonfur u kacay. 19-kii bishii Abriil ayuu balliga Dannood tegey isagoo aan wax war ah ka helin waxa agaar weyne ka dhacay iyo waxa colkoodii ku dhacay midna, maxaa yeelay daraawiish baa ku kala dhex jirtay halkaasuuna ka samaystay xero ama gabaad uu ku war helo dabadeedna daraawiish ka weeraro. Tan iyo buu hoodle ama tan iyo Berbera, daraawiishii colka waa la socdeen oo tallaabo tallaabo ayay xaaladiisa uga warhayeen. Waxay ka warhayeen tiradiisa iyo taladiisaba. Habeenku Dannood soo degayna iyagoo digniin qaba waxay ka dabshideen balliga Daratoole. 22-kii Abriil ayaa colkii Ingiriiska oo diyaarsanay u kacay dhinaca bari ee balliga hara xagaray ee Dannood ugu magac dheer tahay si ay u hubiyaan waxa meelaha jooga. Markay xeradii in yar ka socdeen ayay dad aroor ah heleen. Dabadeedna waxa ay ka war heleen in colkoodii hubiyo ka soo baxay gumburo lagu jebiyey. Daraawiish oo dagaal heegan u ahina ay u horfadhido oo ay sugayaan. Inkastoo rag ilaala ah oo dusha sare ka eega loo diray, markii hore daraawiishtu colka uma bixin, hase ahaatee iyagoo la sugaya marka ay milicdu kululaato oo cadowgu harraado ay 4 geesood weerar kaga soo dhufteen. Inkastoo saacadihii hore la ismari waayey oo hadba gees laysula dullaamay, duhurka dabadiisa markii ay ahayd ayaa colkii Ingiriisku baqday. Waxa arrin qosolle ah hadal uu ka qoray arrintaasi Douglas Jardine. Hadalkaasi waxa uu ahaa sidan: ciidankayaga oo dagaalkii ku jira ayaa waxaa la dhaawacay askari Ingiriis ah oo la odhan jiray Captain Bruce. Markaasa waxaa la isku dayey in ninkaas dhaawaciisa la qaado. Isagoo busta lagu sido ayaa askari Sieg ah waxa lagu yidhi war awr ninka lagu qaado soo qabo. Inkastoo askarigii awrkii soo qabtay, haddana isagoo soo wada ayaa rasaastii dhacaysay darteed awrkii ka diday. Sidaas daraaddeed ayaa askarigii awrkii u sii daayay. Dabadeedna ninkii oo la sido ayaa mar labaad xabad kale ku dhacday, waana uu naga dhintay. Dagaalkaas rag badani daraawiish kagama dhiman, goobtiina iyaga ku adkaaday. Colkii Ingiriiskana waa looga xoog roonaaday. Isagoo baqi ah ayuu buu hoodle dib ugu soo noqday. Isagoo aan war fiican ka hayn ciidamadii kale waa la jibiyey mooye. Aan marag ahaan u soo qaadanno hadal gaaban oo uu qoray HF Professor Petrespi oo goobtaa ku sugnaa. Waxaanu yidhi 3 maalmood dabadeed ciidankii buu hoodle oo ka kooban 500 oo nin, madaxna uu ka ahaa Gaashaanle Koch, ayaa Dannood oo 45 mayl u jirta gumburo soo gaaray. Isagoo aan khasaaraha dhacay waxba ka ogeyn, iyagoo ku jeeda Daratoole ayuu rukuubley uu Gaashaanle Koch abaanduule u ahaa oo tirsigoodu ku dhow yahay 200 la soo weeraray. Saacado dhowr ah kadib markuu dagaalku kulul socdayna, waxaa lagu khasbay inay u cararaan Dannood iyagoo laga dilay 2 sarkaal iyo 13 nin, lagana dhaawacay 4 sarkaal iyo 28 nin. Labadaa dagaal haddii aynu faallo gaaban ka bixinno, warqaddii abaanduulaha ciidanka Ingiriiska chief commanderka uu u qoray General Manning oo lagula dardaarmay, waxa hadalladiisii ku qornaa ka mid ahaa kuwan: haddii wadaadka mudug laga eriyo ama uu isagu iskii uga baxo isagoo aan kugula dagaalamin gobolkaas, qabashadiisa waa inaad isku daydaa in aad farda ku irido. Hadalkaasi waa beenoobay. Douglas Jardine oo arrimahaasi mar qoraal yaro kooban ka sameeyey waxa uu yidhi sidan: goobtaas agaar weyne annaga ayaa guushii helnay, balse markii dambe xaaladdu faraha ayay ka baxday oo waa lanaga awood roonaaday. Sidaas ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa ku daray: wax aan la dhaawicin, 6 nin oo keliya ayaa ka fakaday ciidankayagii. Dantii ciidamada haddaba loo diray Ingiriiska waxay ahayd 2 arrimood: midkood 1 in wadaadka qudhiisa la qabto, iyo 2 in ciidamadiisa la kala eriyo si aanay dagaal dambe u soo kicin. Labadaas ujeedo midna lama gaarin oo Ingiriisku kuma guuleysan. Haddaba waa maxay guusha ay ciidamada Ingiriisku sheegan jireen ee ay meelo kale ku qorqori jireen? Runtii waxa sheegay ninka lagu magacaabo Batsby oo isagu qoray sidan:
markii ay dhaceen labadaas koobood dagaaladoodii oo ahaa kuwii ugu xumaa ciidan Ingiriis ah oo Soomaaliya jooga, kuwii la soo gudboonaada ayuu General Mining dib u gurtay oo intuu Hawd dhex maray buuhood la tagay 26kii Juun 1903. Isaga oo wadaad ku dareemaya culayska xagga xabashida ka saaran ayuu suuhdintayada ka gooyay buuhoodle iyo docmo dhexdooda oo nugaal galay isagoo ay la socdaan dhammaan dadkii raacsanaa. Sidaas daraaddeed ayuu duulaankaasi ku dhammaaday habkii ugu fool xumaa, wuxuuna ahaa khasaare ciidamada Ingiriiska la gaadhsiiyo kii ugu weynaa, maadaama wadaadkii sidaas uu ku nabadgalay ciidamadiisiina ay sii xoogaysteen khasaare dil, dhaawac iyo dhimashaba lena loo geystay ciidamada Ingiriiska. Faan iyo goodi amahanjabaad, inkastoo Ingiriiska dagaaladaas dhaawac xumi ku gaadhay, haddana wuxuu ahaa dowlad xoog weyn oo xilliga adduunka isku ballaadhisay oo aan jabkeedu muuqan. Horaana loo yidhi gaalo jabkeeda waa qarsataa, hase yeeshee daraawiish libinta yar oo ay gaadhay waxay u ahayd guul weyn oo ay soo hooyeen. Sidaas daraaddeed markuu dagaalkii dhammaaday kadib ayuu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waraaq u diray Ingiriiska, dulucdeeduna tahay dalkayaga nooga guura, haddii kale waa noo dagaal. Inkastoo waraaqda lagu xusay in ay tahay waraaqdii ugu horreysay, haddana annagu waxaanu leenahay waa tii labaad, iyadoo af carabi laga soo turjumayna waxay u dhignayd sidan: warqaddan waxaa soo diray Maxamed Cabdalle Xasan, waxaana loo diray dalka Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay hadalkayga maqla oo u fiirsada. Marka hore waraaqdan baan idiin soo dirayaa, waana warqaddii ugu horreysay oo ku saabsanayd arrimihii hore iyo kuwa hadda socda. Sanad baynu haatan dagaalamaynay inaan dalkayga u taliyo oo diintayda daafuco baan doonayaa. Haddaad rabtid waraaq ii soo dir, aad ku caddaynayso nabad inaad qaadatay ama inaad dagaal rabto. Idinku hadalkayaga ma maqashaan, hadda i dhegaysta oo ka fiirsada. Tan ka hor waraaqa ayaan idiin soo diray, mase aydin dhegaysan? Labadeennaba dhaawac weyn baa dagaalkii inaga soo gaadhay. Waxaad maqasheen daraawiishii way carartay, arrintaasi waa been, ma yeelin sidaas. Xaruntii baan meel kale u raray oo maanu cararin. Waxaan haystaa fardo, geel iyo lo', marka aan meel naqleh maqlo waan u guuraa. Adigu haatan buuhood leh ayaad joogtaa, markaas ka horna carro ogaadeen baa tagtay. Dagaalkeenna ka hor Haradgeed baan joogay, waxaanan u guurguuray hadba meeshii daaq fiican jiro. Mudug baan u guuray oo mudug baan ka guuray, dannood baan ka guuray oo dannood baan u guurayaa ilaa waqtigan la joogo. Inaan burco tago oo berbere tago ayaan damacsanahay. Anigu tan waa kaaga digayaa inaan kula dagaalamaan doonayaa. Dagaal baan jeclahay, adiguse ma jecli dagaalka? Anigu geel, ido iyo riyo badan ayaan haystaa. Sannadii hore waan kula dagaalamay, Muuse Faaraxna waa uu kula jiray. Haddii Ilaah idmo, bunduqyo badan baan kaa furan doonaa, adiguse banaadiiq iyo rasaastoona iga heli maysid. Anigu dagaalkaaga ma furan doono. Anigu qalcada malihi, guryana malihi, sancaaniin ama farsama yaqaanna malihi. Muuse Faarax dheef kama helin raggayagii uu laayay, adigana dalkayagu waxtar kuuma leh. Haddii dalku beero falan, guryo iyo adduun badan lahaan lahaa, dambay ku ahaan lahayd inaad u dagaalantaa. Dalku waa wada duur, faa'iidana adiga kuuma laha. Haddaad dhir iyo dhagax doonayso, badi baad u helaysaa, dundumooyin badanna waanu leenahay. Qorraxdu aad bay u kulushahay, waxa keliya oo aad iga heli kartaa waa dagaal iyo rasaas iyo seef, wax kale ma leh. Raggaagii dagaal baan kula kulmay, waana laayay, taasna aad baan ugu faraxsanahay. Raggaygii dagaalka lagu laayay janno ayay tageen, eebbe ayaa noo dagaalamaya, annaguna waanu ku dili, adna waadna dili. Annagu amar eebbaan ku dagaalamaynaa, eebbaa ila jira, markaan tan kuu soo qoriyo. Haddaad dagaal doonayso waan ku faraxsanahay, haddaad nabad doonaysana raalli baan ka ahay. Laakiin haddaad nabad rabtid, dalkayaga ka tag oo kaagii ku noqo oo tag. Haddaad dagaal rabto, halkaaga joog, hadalkayga maqal. Waxaan doonayaa inaan Michigan in aan rasaas ku beddesho, haddaan doono cid kalaan ka gadaya. Warqad ii soo dir oo soo sheeg haddaad doonayso dagaal ama nabad. Waxaa saxiixay warqaddan Maxamed bin Cabdille Xasan. Intaasi ay warqaddaasi ku eegeyd 25kii bishii Luuliyo 1903. Sayidku waraaq buu haddana u diray qunsulkii Talyaaniga ee xamar fadhiyey. Sideedana Talyaaniga waxa uu ula dhaqmi jiray si ka duwan sida uu ula dhaqmo Ingiriiska, maxaa yeelay daraawiishtu Ingiriiska waxay u haysteen cadowgooda koowaad. Sida runta ah, Talyaanigu dagaalka daraawiishta waa ka warwareegay tan iyo 1912. Inkastoo uu siyaasadda qarsoon Ingiriiska kala socday in daraawiish la dilaana ay heshiis ku ahaayeen, haddana Talyaanigu marnaba ma uu doonayn in uu dagaal la galo daraawiish. Warqaddii Talyaaniga loo dirayna waa tan: waxaa soo diray Maxamed ibnu Cabdilli Xasan, waxayna ku socotaa qunsulka Talyaaniga. Waxaanay odhanaysaa warqaddu sidan: waxaanu ku ogeysiinaynaa in Ingiriisku naftiisii
dalkiisii iyo rigiisii ba kharibay hadaanu noo imanna khayr ma heleen maxay yeelay jannada isagaan ku helnay hodantinimadana isagaan ku helay hubka iyo dabkana iyagaan ka helay xoogana iyagaan ka helay culaadiisu wanaag bay noo soo kordhisay oo ay noo ahayd dagaalkiisuna kaalmo ayuu noo ahaa dhimashadu waa noo raaxo hadaanu dhimannana waxaanu helaynaa janno hadaanu noolaananna muddo yar baanu noolaanaynaa geeridu waa jidka jannada lagu gaadho waxaanu doonaynaa waa janno mar la arkana mahad eebba iska leh midda kale waxaanu kaa doonaynaa in aad soo caddaysaan halka arrimaheennu marayaan ballantii waa sidee isdhexgalkii waraaqihii kaalmihii iyo xaajadaydii waa sidee waxaad ka qabtaan jawaab noo soo dir warqadda waxaa ku saxiixan maxamed cabdille xasan